markana Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo heedlooda Puntland oo Kormeeray suuqa Xero Dayax ee magaaladaasi ku yaalla ayaa ganacsatada ugu baaqay inay soo dagaan boosaskii ay ku lahaayeen suuqaasi isla markaana ay bixiyaan canshuurta. Warbixinta warkani waxaa noo soo diray wariyahayaga magaalada Gaalkacyo Burhaan Maxamed Cabdi. Kormeerka Duqa ayaa waxa ku weheliyay saraakiil ka tirsan dawladda hoose ee degmada Gaalkacyo waxayna kormeereen suuqa Xero Dayax ee magaalada Gaalkacyo oo ka mid ah suuqyada ganacsiga ee Gaalkacyo. Duqa ayaa waxa uu si gooni ah u indheendheeyay goobaha ganacsiga oo loogu talagalay dukaamada, bakhaarada iyo wixii la mid ah, wuxuuna sheegay in qaybo ka mid ah ay bannaan yihiin goobahaasi loogu talagalay, taas oo uu sheegay in hore dad loo siiyey si ay ugu ganacsadaan. Wuxuuna sheegay in ugu dambeyntii haddii ay dadkaasi ay sida ugu dhaqsaha badan dukaamadooda goobaha loogu talagalay ganacsiga ay u furi waayaan, isla markaana ay ugu gali waayaan la siin doono dadku ganacsada. Duqa ayaa markii kormeerkaas soo dhamaaday ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana hadalaysay ka mid ahaa: waxaan rabaa halkan inaan ka diro fariin degniin iyo baaq isugu jidha. Aan u sheegayaa ganacsatadii lahaa boosaska hangarada ah ee bannaan ee ku yaala Xero Dayax ee aan ku ganacsanay markii hore u qaatay boos celiska. Ganacsataas waxaan rabaa inaan uga digo todobar gudahood in nin kastaba booska uu lahaa uu ku nooleeyo oo ganacsiga uu qaatay ka dhabeeyo. Hadduusan ka dhabeyn oo aan ugu soo noqono booskii oo aan cilad kale lahayn ee iska xaniban, waan la wareegaynaa horena dowladda hoose u lahayd, waxaana siinaynaa qofka ku ganacsanayo. Waxaan kaloo iyadana baaq u dirayaa degniin ah dadka bannaanka caadaystay inay waratada dhigtaan, hilibka ku gadaan, ka ganacsadaan iyadoo kawaankii bannaan yahay, suuqyadii bannaan yahay, aan cidi ka hor taagnayn. Waxaan dadkaas kula dardaarmaynaa in ay soo xaroodaan inta aanan anagu u imaan. Qof walba booska aad lahayd tag, saaqada Ilaahay baa bixiya, iyada ayaad ka helaysaa insha Allah. Annaguna wixii booskaas uu u baahan yahay ayaanu ku dhammaystiraynaa. Meeshii dayacan annaga dayactiraynaa, meeshii u baahan dibhaabeen dibhaabeen baan ku samaynaynaa. Annaga idinkana waxaan ka rabnaa inaad ku noqotaan boosaskiinni. Todoba bari gudahood suuqyadaas haddaan lagu nooleyn laguna noqon, dowladda hoose ayaa la wareegaysa. Agaasimiyaasha iyo taliyaha ciidanku amar buuxa ayay qabaan todobadaa bari gudahood inay kormeeraan, annaguna waa kormeeraynaa, waana ka shaqaynaynaa. Suuqyadaas haddii dadkii lahaa aysan ku soo xaroon, qof ka faa'iideysanaya kuna ganacsanaya ayaan siinaynaa haddii la yiraahdo. Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.